gudoomiyaha hay'adda dhawrista tayada qaranka ay u helinayaan gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Daadmareed iyo xubno ka mid ah guddida ololaha xisbiga ee gobolka ayaa maanta xariga ka jiray xafiisyo cusub oo xisbiga kulmiye ku yeelan doono degmada Harashiikh. Bulshada degmada Harashiikh ayaa wafdiga gudoomiyaha halkaasi ku soo dhaweeyay. Dhammaantiin waxaad ilaahay ku soo dhawaada degmada Harashiikh iyagoo maanta inooga jari doona xariga inooga jari doona xafiiska degmada Harashiikh. waxaan dhaleenay ku soo dhawaada degmada Harashiikh. waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaa xisbiga kulmiye. waxaan idiin sheegayaa oo kale aan idin tusiya tusaale idin siinaya haddaan min maanta baratanno aan ka dheereeyo oo sidii loo ordayay maanta bay soo gaadhaya waa maya shalay baan ka imikaa. waxaan idin leeyahay Soomaaliya caqli yeesha, Soomaaliland caqli yeesha. waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Harashiikh, waxaan ku soo dhaweynaynaa niyad furan iyo qalbi furan. aad iyo aad baan ugu soo dhameynaynaa Harashiikh xisbiga kulmiye. kulmiye aynu wada nahay soo kulmiye ma wada nihin bulshada reer Harashiikhow, kulmiye aynu kulligaa wada nahay. gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Daadmareed Caydiid Axmed Xuseen, gudoomiyaha ololaha xisbiga ee gobolka Daahir Geeljire, iyo gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada qaranka Mukhtaar Maxamed Cali ayaa iyaguna bulshada xafiisyadaasi kula hadlay. muhiimaddaan meesha u marayna waxay ahayd xafiiska kulmiye xadhka jaristiisii haddii waxqabadadii kulmiye aan idinkala hadlay gobolka iyo degmooyinka. horta toddobadaa sane kulmiye ugu dambeeyey waxay ahaayeen toddobadii ugu waxqabadka badnaa haddii reewood weyne nahay ama degmaha haato ama tuulaha haato ama gobolkaba haatee. xisbiyaduna waa dimuqraadiyad, kii wax kuu qabtuun baa dooranaysaa. mid ree hebele dooran mayno. ka danteennu ku jirtaa waxa weeya ka biyaha inoo sameeyey, ka wadooyinka inoo sameeya, ka caafimaadka inoo dhisa. markaa xisbiga kulmiye wuxuu doonayaa waxqabadka uu qabtay ee gobolka uu qabtay in lagu doorto. waxaan maanta cod annagu ku doonaynaa gobolka Daadmareed waa ka gudoomiyuhu sheegay waxqabad badan baa laga qabtay, degmooyinkana waa laga qabto. mid walba xisbiga kulmiye waxaa lagaga dooranayaa wixii ay qabteen. reer Harashiikh waxaanu leenahay ilaa dowladihii Soomaaliya iyo ilaa kuwii Soomaalilan ee kala dambeeyey jaajuur aan xisbiga kulmiye dhigin oo ka horreeyey oo la dhigo laga sameeyey ma jiree, oo weliba dowladda aymanka joogtee Muuse Biixi ahe wixii aanu qabanay codka nagu siiya. xumaan kale ha nagu siinina, wax kale idin odhan mayno, xisbiyada kale ceeb ka sheegi mayno, wax ceeb aanu ka sheegana ma jiro. iyana cod bay doonayaan oo waxaa ka mid a dee xisbiyadii u dhashay deegaanka oo cod bay doonayaan, waa naga badsanayaan. laakiin annagu waxaan wax ku doonaynaa waxa weeye waxqabadkii deegaanka laga qabtay. waxaanaanu ballan ku qaadanaa hadduu soo baxay wixii la qabtay wax ka badan oo kale inaanu qabanno. maantana waxa keliya aanu nimi waxa weeye xadhka jarka, kaambeynku waa dambeeyaa. runtii annagoo inta ka badan oo kaamboonka iyaga ka culus yahay oo nidaamka iyagu ka culus yahay ayaanu idiin damaan doonaa. waxaan u soconnaa waa xadhi ka jar xafiis, laakiin uma soconno kaambeyn iyo olole. maanta waxaa u leh urur kala u leh ololaha. ururkaan ku ixtiraanay inaan magaalada oo dhan ama dad badan aan soo kicino buuq samayno. markaa xafiiska iyaga hortiisii ayuu baan kula hadlaynaa taageerayaashaydii aan xafiiska u furaynay qayb ka mid ah. laakiin waa isku iman doonaa inagu si weyn baynu kaambeynka u geli doonaa, si weyn baynu magaalada u dhex geli doonaa hadduu alla yidhaahdo. ujeeddada waxa weeye aan u soconnaana ma aha ujeeddo dhibaato ah, laakiin waxaan u soconnaa cod baan idiga baahannahay. Harashiikh iyo gobolka Daadmareed baa sidaa la sheegay wax badan baa laga qabtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeen ka yahay intay joogtay toddobada sano. waxaa laga qabtay marka laga hadlayo gobolka waxaa la yidhaahdaa dhowr iyo labaatankii sano ama soddonkii sano ee Soomaaliland jirtay. intaa muddada xileedka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ka badan inta laga qabtay oo deegaamadan ay Harashiikh xukunto. dee waxa weeyaan saddex MCH baynu maraynaa, balliyo waaweyn baynu maraynaa, waxyaabo badan runtii kastamkii dabagoryaala oo gobolkaba kastamkiisii aynu maraynaa. guulo waaweyn bay xukuumaddu inoo qabatay. intaas unku ekaan mayso insha allah markaa xukuumaddu soo noqotana waxaan rajaynaa intaa in ka badan laydii qabto, in laydii fidiyo adeeg bulsho oo wanaagsan, in hooyooyinka hadduu alla yidhaahdo
deegaamo da isku go'ay ambalaasiyo aanu keenno MCH weyn u hayna oo weyn u hayna MCH fiican laakiin ambalaasiyada iyo wixii dhiman iyo wixii weyn ee la qabanayaba dhamaan waan u dii qaban doonaa in markana waa markii koowaad in isku nimid ee noqon mayso markii igu dambeysay ee waxay noqon doonta insha Allah inaan xafiiskeena iyo wixii kale in soo doonaa hoos meesku oran doonaa ee insha Allah ee campaign-kuna dawa bilaamay laakiin semaanta ololaha u leenahay maanta maaha marka waxaan ixtiraamaynaa ururada kale ee u leh ee inaguna xafiiskeena in furan doona hadduu la yiraahdo aad iyo aad baan marka labaad iyo mar saddexaad igu ugu mahadcelinaya idinkoo muddada dheer cadceeda noo taagnaa na sugayay ee na soo dhaweeyay waxaan la yiraahdaa Hare Sheekh Gubaatiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin Muuse Saleeban Maxamed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Oodweyn.